degmada lagu haya ee gobolka awdal ayaa biyaha macaan oo cabaan dadka ku dhaqan waxaa lagu keenaa eelka kalowle oo degmadaasi u jira 18 kilometir kagana beegan dhinaca galbeed eelkaas oo in muddo ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo xooluhu ay biyaha ka isticmaali jireen ayaa waqti kasta oo kulaylaha ah waxaa la soo darsa cilad taasi oo bilaha cilada uu awoodi waayo in uu biyo ku filan soo saaro oo isticmaali karaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi ku xeeran arimahaasi ayaa waxay sababeen in wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'ad qeyriya ay dadaal ballaaran u gashay sidii deegaanadaasi loogu hirgelin lahaa ri kale oo biyo ay ka helaan dadka deegaanadaasi lug haya iyo agaarkeeda ku dhaqani maayarka degmada lug haya baxsane Saciid Aye ayaa ku baaqay in xukuumadda ay ballaarin ku sameeyso taangiga biyaha keydka ee degmadaasi lug haya oo ilaa hadda ah mid aad u yar isla markaana biyaha ay ka cabaan dad aad u badan oo deegaankaasi ku dhaqan بسم الله الرحمن الرحيم كلي انت اقول لي واحد حسن هنا كلي حكومة ايو هي هذا عالم كلي يدو او اج ريق اللي وادنا نوصم هنا ايو ولوغو عاوي الخيال لوغو تلق لي سو او عالك نو اسبا سارا مركا تانجن ومركا سيخورا نغو يرا وكو يرا دق مدى كعبتو او بس كعبتو او ادو يرا انا كلي اوبا هنا هي حكومة اي نغا عاوسو ان اي حق ايو هي هذا عالم كلي تاني كوين لورس عبد الفتاح احمد صومالي شانل مجال ذا بورماء